gudiga gurmadka baladweyne ee ganacsatada gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Hiiraan oo si wada jir ah u dhagax dhigay biyo xireen ay ugu magac dareen Hargeysa oo kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo sheegay in mashruuca biyo xireenka lagu magac darayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland anoo ku hadlaya magaca gobolka ee mashruucan waxaanu magac dareynaa si official ah ayaa waxaan ku mataanaynaa magaalada Hargeysa annagu ku sharfeyna wakiilka Soomaaliland ee maanta mashruucii marka mashruuca uu noqon doono mashruuca biyo xireenka ee mashruuca Hargeysa maalmo koor ayay ahayd markii buundo labaad laga dhagax dhigay mashruuca biyo xireenka lagu magac daray Hargeysa iyadoo ay dadka qaar ay soo dhaweeyeen nana sheegeen inay garab istaagi doonaan mashruucan hase ahaateen dadka kalena ay sheegeen in qalad ay tahay goobta biyo xireenka laga sameeyey gaar ahaan buundo labaad iyadoo hadalka biyo xireenka uu maalmo koor ka soo yeeray gudiga gurmadka baladweyne ganacsatada gobolka Hiiraan iyo maamulka sare ee gobolka Hiiraan oo horkacaya Cali Maxamuud Caraale ayaa haddana waxa imaanaysaa in mashruucaasi aanu noqonin mid hirgala Haaji Sabri oo ka mid ah ganacsatada baladweyne isla markaana ahaa madaxdii ugu sarreysay ee dhagax dhigay mashruuca biyo xireenka ee baladweyne ayaa markaana sheegaya inaysan ahayn biyo xireen ay tahay biyo mareen anaga ma wadno anaga mas-uuliyi hore waxaan wadnay oo degdegga ahaa oo dowladdu ma ahay laakiin gurigii waxaan go'aansanay dadka inaan ku muujino inay lacagta ay raashin ku wadaan ay ku weeciyaan in biyaha ku maareen biyaxreen maana biyo maareen waa biyaha sida magaalada looga maareyn lahaa biyaxreen waxa la yidhahdaa wax laga faa'iidsana oo tiro badan laakiin hadda waxaa la wadaa waa biyaha in magaalada laga maareeyo ama wuxuu yahay xaal qodobka roga ama buundooyinka la soo baabii qolinta oo taay ku maareyn kara marka mashruuca kuna soo balaanaga hawshii ku tabaysa wadnay ayaa dadkii waxaan ku qanaynay in ay u wareejiyaan lacagta cuntada iyo u kala galeen kaashka ay u wareejiyaan ku bilaabaan si dadku u jiirado oo loogu dayro marka nimankii u sharaf badan laga yeelay marka laakiin mashruuca marka laga hadlayo dadka deegaanka ayaa dhisan doono guddigii u shaqayn lahaa anagu ma dhihi guddigii mashruuca waxaan ahay guddi degdeg ah oo shirkadaha iyo ganacsatada ay sameeyeen oo gurmadki ka qayb qaadanahay ilaahayna waa nus guuleen sharaf baan inaynu soo gaaray dib u qaybna waxaan lahaa inaan malayn ka badan aan qaybna doono oo aan dad soomaaliyeed marka naxsaha hadana ama shaksiyaad gaar oo soo diraya kulay kulay raashin ayaga unbaan ka dhegaysan jirnay an raashin loogu qaybiyo an lacag loogu qaybiyo sidii ay maaragtay nagu soo bisadeen ayaanu isoo gaarsiinay laakiin waxaan isku daynay inaan ku dhiirgelno inaan mashruucaana wax ka bilowno marka nimankaas sharaf kale oo soomaaliland ayaa naga aqbalay nin kastoo loo yimaado oo lacag loo keeno waxaan ku qancinayay inay mashruuca u bilaabo iyagu ma horeeyaan dad kastoo noo yimaado war cuntadaan oo mashruucaa lageyna war waxaan sii tari maayaan laakiin in baladweyne la yidhaahdo maalin kale biyobaxaa qabsatay cid kula hadlayso iyo cid kusoo gubanaysa ma anaga waxaan arimaysay inaan mar kale qaylo ku baxo marka waxaan ka rogo ku taaganaa inaan mashruucaan bilowno marka mashruucii waa dii bilownay oo dhista guddigii qabanqaba ilaa shaqada oran lahaayo شريف عبد محمد ستار تي في بلدوينه.